بسم الله، magacayga waa Macaane Cali Sheekh، kana imaaday degmada Afgooye، waxaana hadda aan u taaganahay oo na ka hadlayaa nabar oo igaaga soo baxay gacanta. Waa hamaale jiray، waxa ku hamaalahayay dadkan oo tubistiyaalka ula jirjiray oo la shaqeynayay. Marka xanuun oo gacanta nabar igaaga soo baxay darteeda aaga hiray، waa muddo 4 bilood، xanuunkaasna gudaha igaaga bilowday، asigoo gudaha saas ugu bilowday muddo 2 maalmood oo la shaqeeyay. Kadib haddana anagoo 2 maalmood oo la shaqeeyay xanuunkii ayaa iga tanbatay، kaniini ayaa isticmaalo galay، xanuunkii waa sii zaa'iday، gacanta waa i barartay. Xashaan gacan kaligeeda ah waxaa noqotay 3 gacan، marka intana waa ka barartay، gidigii kalena waa ka sii barartay. Sidaas darteed malaxay gashatay، waxaa laygeeyay gurigayna iska joogay. Guriga anoo jooga waxaa dhahay isbitaal ha laygeeyo، waa laymaday hooyaday ay iwaday oo isbitaal igeysay. Isbitaalna wax qarash uma haynin، isbitaalkii laygeeyay isbitaal oo wuxuu ahaa Afgooye lacag la'aan ah. Isbitaalkii qaliina laygu sameeyay، qaliinkii markii laygu sameeyay kadib isbitaalkii Afgooye ka dambe waxay dhaheen gidigan haddaa qalna gidigii kale anaga wax ma ka qaban karno، xamar ha loo qaado. Xamarna isbitaaladiisa waa qarash، waa soo baxnay isbitaal lacag la'aan ah la sheegay، isbitaalkiiyaa tagnay. Isbitaalkiiyaa muddo 10 maalmood oo kale iyadoo lacag la'aan ah gacantii lay dhayay، daawadana cid oo waxaa gadaysay walaalkay ahoo eedaday dhashiya gadaayay. Ilaahay amuurtiis، asigoo wixii asiga uu gadaayo oo lacag la'aana laygu dhayaayo، isbitaalkii waxaa la dhahay haddii kadib haddii la dhayaayo lacagaa layska rabaa. Anaga 10 maalmood joognayaa lacag la sheegay، lacagtii waa awoodi weynay. Afgooyaa lay eliyay، guryahayna lay geeyay. Guryihii haddii lay geeyay wax daawo ahoo isticmaal ma jirto، kaniin xanuun baabi'iye ahaa isticmaalay، waxaa lay yiray diisi iyo waxaas hataa iska isticmaal، kaniinkaas xanuun baabiyaha iyo diisigaasa iska isticmaalay. Alxamdulillah gacantii xoogaa way roonaatay، faraha iyo wax ii shaqeynaya ma lahan. Bukaankan wiil alaankan waa ugu dambeeyaa، hooyaa ii shaqeynaysay، 5 caruuraa ii joogto، aniga iyo caruurteyda hooyaa wax siinaysay. Hadda hooyadii oo wax siinaysa naftirkeeda way sii xanuunsatay oo nabri iyo waxaasa qoorta iyo meelahaas aga soo baxeen، ayadii naftirkeedaba shaqo la'aan ahbo. Marka sidaas daraaddeed dadkii walaalahayga ninkii oonayta xoogaa iga roon، waxaan ka codsanayaa inuu gadaal ii soo fiiriyo، ninkii wax idhaamo inuu wax ii soo dhiibo، saasaa ka codsanayaa. Waxaa sababay jirkeyga waxaa ku jirtay sokor، marka muddo 2 sano aha sokortaas ay i haysay، anigoo 2 sano oo sokorta ay i hayso oo nabarkii iga soo baxay. Nabarkii hasoo baxay muhumee meeshaas Afgooye waa laygu soo qalay، xamar haddii lay keenay isbitaal Martini ayaa lay geeyay، asigana sida oo kale haddana waa la sii qalay. Marka isbitaal Martini markii la qalay ka dambe xididaalaha wax ay iga gaareen oo hadda gacanta waa la xishaqeeyay lacsan tahay way. Nambar aniga hadda Macaane Cali Sheekh lay dhaamo، laftaan furashanta aawad walaalkay Abduqaadir Cali Sheekh ku qoran، laakiin anaa haasto ayda furashan waay 2 ebeer 2 4 7 30، 5 ebeer 2 4 7 30.